أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله عليه والله عشان أميرة عاد بين السلامي عاد بين السود وبين لما أنتي ما شاء الله إن أردت أقوم أنتي قروح بدي يوسف ولا عاد عاد بعد ما سنتي هي عندك في الجنة دي يقعد عينا إذا كان الساعة سوق لا يعني رجينا لما أنتي عادي عاد بعد ما سنتي والله عليه مركع عاو الناون هي proper noun يعطيك عشر كلام وحماس أسكت صوت ترى إن شاء الله مركع noun noun ومحي noun a noun is a word that names a person, place, or thing. The words a, an, and the are clues. Tilmamiyal that show a noun is near. That show a noun is near. Marka, intaana kasi gudbin. Noun, noun si iswa mahay. Noun is wahawayan. Wa maga. Noun is a maga. So a noun, erega nounka, ladahayo, is a word wa erai that names o maga'ava ya a person, qof, a place, male, or things, o wahyala, wahyala means things, s, and look at that. Anyway, think, waha, okay. The words erayada, halagoda, e, and the marka lo soo dar ereyga noqdaan sumad ereyada oo soo marka ereygan ee la xarfkan a a n and the are waxayn clues macnaa clues waxa lagu wada wax oo waxyaalo yar yar meel wax ka tusay marto oo waxa ku fahamsiinay waxay yihiin wixii hal mar wax kuwa lagu ma tusay laakin waxyaalo yar yar laga tusay ku muujinay wixii aad aragtay inaad aragto that means somal hada fir kan tilmaamiyal tilmaamiyal yar yar marka sino weeyaan tilmaamiyal that show uu ku tusayo a noun magaca is near that means marka aad waxa laga wadaa marka aragtid a a n and that hada arto waxa ku xiga u dhaw magac baa ku xiga magac wuxuu ku sheegay a waxa soo raac inuu magac yahay a n inuu waxa soo raac inuu magac yahay that waxa soo inuu magac yahay marka waxa rabaa hadaad magac ku warato bal fiir xarfaha israadi talo noun miya hadaa israadi waxaad ku warato maxaa ku xiga muxuu wataa a mu wataa a n mu wataa da muwata fear around waad arkaysa inuu magacyo waad dareemaysa insha allah marka halkan example baan soo qaadanay the boy eats an apple marka halkan maxaa arkta da maxaa ku xigo a boy magac baa ku xiga an aad aragta maxaa ku xiga apple waa magac soo ma garta marka waxaan rabaa inaad fiiro gaara u yeelato hadda kadib markaad a aragta markaad da aragta marka fiirba magac ka dhow magac waa ka dhow yahay laakiin sometimes magac waxaa laga yaabaa wax qeexay inuu ka horeeyo but still magac yaa ku xiga sababto waxa qeexayo waxa kas objective oo kale haddaan ku dhaho maxaa iraahdaa a cute boy wiil qurxan haddaan ku dhaho that cute is just adjective muxuu wax ka sheega magacuunbu tilmaamayaa magac marka waxaad ogaanaysaa ee haddaad aragto ama da haddaad aragto ama aan aragto inuu magac ku xigo magac inuu meesha ka dhow yahay marka saa ku ogaad wax inuu magac yihiin okay marka the boy wiilka eats an apple wiilku muxuu cunaa apple ayuu cunaa marka the maxaa ku xiga boy waa magac an applena waa magac laakiin eats maxaa ku xiga waxba ku cumaad sababto eats waa action action weyn waa verbki weyn ma fahamta insha allah a cat sits on a mat bisada waxay ku fadhiisataa the matka maxaa geedaha yaryaro oo rag iska camal markin daskoola mat also mat ala dhaha mfat waa geedaha yaryaro sariiraha hortoos la dhigto irida horteeda la dhigto mujad goosol mat mugulaalahan waxay qabaan dayr own ay qabaan ay ku fadhiistaan insha allah marka mugulaasha waxay ku fadhiistaan matkii ku fadhiistaan halka maxaad aragtay a waad aragtay a cat
so محارت ام حكده مقع cat هلكن محارته a mat mat هو مقع too ومقع مرك ساو قال ست سنوات محي و verb verbian إن شاء الله a bird flies to the tree شنبرته وح كدوشة to the trees جيت كي كدوشة so محد في رسالك واحد أركيسة إيه محاك وحق مقع باك وحق bird بياك وحق شنبر باك وحق تبكت هل كان محاك the tree هاي جيت كم حاك جيت كم مقع جيت كم مقع وين وقتها مركم محاد أركيسة THE ذا محاد كو غانيسة محاك وحق مقع باك وحق إن شاء الله هذا أنت flies وحمات كواركتا ما إيه باك كواركتا لو ما TH كواركتا مس أن نن وحمم كواركس why it's not a name مقع مقعها و action وين و action مكستر the kitchen is clean مركم حاركتا the kitchen جكدا is وحيتا clean نظيف وين the kitchen is clean موجودة the محاكو حيقو kitchen that's one name is clean نظيف وايا وحما كواركتا ارغان clean وحوي وأجكت محو قيحيا وحو قيحيا this clean وحو شيغس إن جكدو أي نظيف تحاي so أرغا وحو إيمانيا adjective إيمانيا the kitchen جكدا is وحي تحاي clean نظيف بيتا so نظيف كاسي وadjective is go right here وحو وحك شيغيا جكدا جكدو كشيغيا ناها الكفير عبدي is cleaning the kitchen عبدي is وحو يحي cleaning من نظيفين يا the kitchen so محاد عرفت هذا انت محاقرة the kitchen is وحو يحي clean هل كان فيري عبدي is عبدي محو يحي cleaning من نظيفين يا the kitchen so مركا ولي قال كان اي كان اسكو عرفتو وحوين both of them وحوين وحي نقونا يان محاير هذا وحوين action وين action so is تانيتي اي كان مركا ولي قال اسكو عرفتو كان وحو نقونا يا عاوية محو عاوين يا action كو عاوين يا action كو عاوين في بيغا داركتو اما اريادة داركتو وحويا وحو عاوين يا action كو كسوه سعودا action كو حيقا يو عاوين يا so now Abdi is cleaning the kitchen Abdi وحو نظيفين يا the kitchen وجدا هل كان ذا دم حراعي this name جيكدا جيكدا هل كان مقع ما رأينا مايا سبت الله مبعد إنا دادي ذا عبدي إنا دادي معها مركي ذا مركي ديس وح أولغوت الماميو لكن عبدي أو أسلنا قانا أوريد عبدي إيس كليني عبدي يجيكذا نظيفنا يا سو ملابعن إنا أد إي عبدي إنا كو دادي مركي أسان ويهاي وليغاني هاي حكو داري إن شاء الله جستسي عغفك مقعيسا يوحو قبانا يا إن شاء الله سو عبدي إيس كليني ذا كيتشن سو إيس تاني و verbi و عاوية أريغان و main verb main action كي main verb و كان عمرت و كان وكو اسم بدل main verb اسم بدل إن شاء الله okay now I saw a new car this morning I saw وحانارك a new car this morning that means سبحاني وحاناركي غاري سب أياناركي سبحان سما marka halkan dafis a new car new baa ka soo hormar cusub baa ka soo hormar gaari ka soo hormare sabtu am hay sabta eragani waxaan loo xisaabinay eragan wuxuu jeesta qeexaya gaarigu qeexaya gaarigu qeexaya so I saw waxaan arkay a new car waxaan dhigi karaa I saw black new wax walba ku dari kartaa wax hadaan toban qeexaya ku dar xata wax isma bedelayo وحبس بس بقيحة وحوشي وحو عدينا يا مفارتي هوشي جسد انو حدي وحما اسمه بدلو اسلوغو مدرو وحفلوغو مدرو مكستي so a new car وليغا اسكو مدري سالكان هدو بقيحة يا مقع مارتا وليغا نسك الاليا so I saw وحانك a new car مارك اريغ a اركتر محالو استعمال وح singular وح singular وح كليا ايا لو استعمال an وح كليا لو استعمال او اه وح او اكبلاوضو انت بدن كبلاد الضاول شغل كبلاد شغل لكن اري وحا جرا او انن كبلابن لك انجليزي و مر بحسابيه دواق اي حسابيه ما حسابي اري كهره كونسونانت 100 فاول 100 مر وحاد اركيسا اري فاولا او ما يراها فاول او ان لو استعمال او اي لو استعمال سبته
دواقيسة أي consonant ودواقمية ودواقمية مقرت إن شاء الله إن شاء الله مربع دالي راد إن صور لقيها دالي راد وحكا بقي واحد بدن تكون صور لقيها كوار إرتا مركو حرائنا سلو سلو سيئات وقرتان مقرت إن شاء الله مرك أي صور وحانا ركي a new car مرك إرغان new غاري وحكا شيئية so آدم حكودو مقعي واكنا car so مقاريه this morning سبحان مقرت so the chair is dirty كرسي محوية وسقية so وسق دان وأدجكتيف محيك شيئي سا غاري وحك شيئي so the chair مارك إرغان chair وا مقع كاني وا adjective وغاد إن شاء الله إرغان new وا adjective also وا adjective مارك the chair is new the, sorry the chair is dirty كرسي وسقية سيحي كرسي محوية محوية ميت وسقية يحي so the chair وا أرتا بحكو حالة مقع إن شاء الله I lost a pen وحي قدومي قلن باي قدومي so a pen ومقع محاذا ركتان a pen وليب وحل بحل بحل وحل حل قلن بي حل قلن باي قدومي I lost a pen مركة إرق إيه محاذا إنو كحوغو مقع إنو كحوغ إن شاء الله مركة قايت سوان كبحن إن شاء الله مركة وحاذا إذن رقيا a proper noun مركة a proper noun magagara is wuxuu yahay a word array that names magaceya a special person qof gaara a special place meel gaara or special thing wax gaara marka mar walba hadaa arto proper noun begins with capital letter proper noun meeshu ku jiro ama hore ku jiro ama gadaal ama dhexda sentence ku jiro always waxa ka dhigaysa capital waxaad ka dhigaysa xaraf weyn baad ku bilaabaysa حرف وين أكو بلاس مركي أريد أنت كمبيوترك مركي قريس أري والبو أو أم سنتينس واحدة بلاس كمبيوتر وكل جيا حرف وين وكل مركي دوام بدلي حرف يريان عن كل إنسان وري نسبتا مركي كبر يا مجا عجود يا مجا عجارة مجا عجار وإنا نكو قراء يري سبتو حدو ما لينس إنه مجا عجود يا ساس ويان وبدل إن شاء الله سبتو مركي أنت كبلابس always كمبيوتر كبتها هاني قريا مركي شو أنت صح هان ويا وح مركي بلابس أو جوكسي أت بلابس كبتها نكليتي marka halkan waxaan rabaa inaan ku baro proper noun so kuwan ma common noun bay noqonayaan so waxaan ka dhigay small waan yiri so here boy waa common noun waa magac wuxuu ka dhaxay wiilasho dhan adduunyada ka dhaxaya girl hadaan ku waa gabdhaha adduunyada dhan uu ka dhaxaya roti hadaan ku roti walbu ka dhaxay roti nooc walba noqon kara park hadaan ku do meelaha lagu soo ciyaar park oo dhan waa magac asu ka dhaxaya hadaan ku library inta library adduunyada ku dhaxay library yaa la subaxa magac marka waxa weeyaan laakiin hadaan ku dhaho abdi hadaan ku dhaho abdi only abdi un baaskale abdi yashan baaskale wiilasho dhan ma iskale no yaa iskale abdi taas wuxuu noqonayaa abdi un buu gaariyaa abdiyad way badan yihiin boqol abdi noqon laakiin still ma fahmin abdi uu gaar wiilo dhan ma wiilo dhan abdi lama dhaho so taas wuxuu noqonayaa magac gaar ayuu noqonayaa zahro kale waa magac gaar zahro kale un baaskale zahro kale gabdhaha dhan oo kale ma gabdhaha dhan ma zahro laa maya laakiin hadaan ku gabar ku dhaho gabdhaha adduunyad gabar meelash ku noosheela ayaa iskale gabar magac gabadheed marka saas inay u kala fahantaana waxaa guud iyo gaar marka qaarkood dadka xoga inay ku wareeraan algeeba maxaa jira zahra hal zahra bay boqol zahra jirtee ma ka xisaa waxaad ka xisaabisaa magac guud gabar gabar markaad ka xisaabiso kale marka gabar wa meesha ku noota zahra maa la dhahmaya marka zahra zahra keliya u gaarta leyla leyla gaar ogta amiira amiira gaar ogta cabdi cabdi gaar iska cali cali gaar ba iska saasoo kale waa magac gaara markaad meesha u walba ku jira waxaad ka dhigaysaa capital ka dhigaysa insha allah marka halka roti roti imis roti ayaa jirta imis roti iman xamar rotiga cunta rotida soomaali ku cuntiin imise magac bay leeyihiin way kala duwan laakiin marka roti ku dhow waa magac guud laakiin marka roti magac gaar ah roti baana oli maxaa la jira kamoon maa la jira i don't know ma xasuusto waa rotigaas waxa weeyaan waa roti gaar ah magac asagun baa iskale kaasoo kal capital baad ka dhigaysaa magar marka insha allah abdi waad aragtaa waa capital aan ka bilaabay zahra kabitaan baa kabila marka roti marka rotigan magacan baan siinay waxaan ku dhahay a tasty bread roti macaan baan ku dhahay roti a tasty minus macaan minus markan cunayo aan ka helo aniga roti tastigiis uu ii macaan yahay anigu ii dhadhamaayo so marka erigan tasty bread marka maxaan ka dhigayaa kabitaan aan ka dhigay maadaama this bread uu magaciis yaha tasty uu yahay that minus like french bread oo kale saas oo kale ma fahmino italian bread ma fahmino hadda muqdisho brer ina hargeysa brerna inu bixina wayna insha allah ala kulli xaal iska ciyaaraya walaalahay marka yaa maxaa ilaahda so roti waa roti gaara roti gaara so magaciisa waxaa laga dhigayaa
xarfka ugu horeeya waa la weyneynaya. Hadda waa kana park meelaha lagu soo ciyaar. Hadda waxaan ku dhahay Kismaayo National Park, reer Kismaayo waad garanaysaan, Kismaayo National Park. I hope inuu still uu taagan yahay. Marka yaa, marka xarfkaas mujeeda Kismaayo muxuu ka bilaawday? Kayd waa capital, national waa capital, parkin waa capital. Marka aad qoreyso waa inaad saas u qortaa. Sababtu waa maxay? Macnaha meeshaas park lagu ciyaaray kaliya ayuu u gaar yahay. Anaga kale park maxaan idhahnaa? Af Soomaali maxaan ku dhahnaa park? Walaalayaalow, I don't know, ilaa hadda waan kasii la ereyga park. Maxaan af Soomaali hal erey baa la rabaa, not inaan erey dheer la murxano, erey gaaban baa la rabaa. Magarata insha allah soo raadi walaalahay. Ya library, library-ga markan aan library hal gaara ku dhahad kasoo qaad. I don't know Kismaayo library labo, laakiin magacaas kasoo qaatay si aan idin fahamsi ayaan usoo qaatay. Marka haddii Kismaayo library laga dhiso, muxuu library-ga city Kismaayo library alla muxuu u gaar u yahay? Only Kismaayo library, not Muqdisho mid ku yaalama, mid meel kale ku yaalama. Intuu u gaariya muxuu u gaar yahay Kismaayo? That means waa in aad markaad qoreyso waa inaad capital ka dhigto insha allah. Marka qaybtan walaalahay, I hope inaad fahanteen. Intaas baa uga baxaya insha allah. Marka walaalahay wax barta, waxaa idinku dayay inaan idin socodsiiyaan rabaa, inaan idin socodsiiyaan rabaa, at least aad meel gaartaan, aad idinku wax qabsan kartaan insha allah. Kabacdi anigu waa fasxaan, iska dhaafo fasxaan yeeshta insha allah. Marka walaalahay, marka halkan waxaan ku rabaa inaan ku baro magacyada. Marka magac aad ku daraan ku dhahay s, mostna magacyada inta badan ku dar s ku dar, marka jamac ka dhigaysid to make them more than one. Marka noun-ka aad macnaha s aad ku dartid oo aad ka dhigaysid inuu halka badan yahay, waxa weeyaan waa plural weeyaan. Add s, ku dar s aan ku dhahay most noun magac intiisa badan, to make sa ugu suubiso, to make them sa ugu suubiso more than one means in aad halka badan inaad ka dhigto. Halka badan muxuu noqonayaa? Jamac. Jamac muxuu noqonayaa? Waa plural. Okay, plural Soomaali waxa weeyaan wadareed. Wadareed, okay, I think wadar Arabi miya, English Soomaali miya, wadareed, I don't know, I think wadar is Arabi umarayna. Anyway, okay, marka erigan singular and plural kali iyo jamac. Okay, now where is the S? Anyway, na S kudar way halkan. Hold on guys, S. Yeah, it has to be S in here. Marka singular, erega singular, singular kelihan plural nawa jamac cap, kofida caps. Jamac marka kadhisa waxa ku daraysa only S, caps. Okay, chair kursiga chairs, S baad ku daraysa. Girl, gabadha, girls, S baad ku daraysa. Gabdhaha. Boy, wiilka, boys, wiilasha, S baad ku daraysa. Flag, calanka, flags, calamada. Markaas tree, geedka, trees. Markaasi taas waxaan ku baranaynay inta badan in aad ku dartid maxaa iraahda S, maxaa iraahda inta badan oo markaad jamac ka dhigaysa insha allah. Boat, boat, maxaa iraahda boat, boats, maxay ra doonta doomaha. An apple, apple, hal apple, apples, tufaxa badan. Marka qaarkood apple anoo idin, apple waa tufaxa, tufaxa insha allah. An egg, ukun, eggs, ukumo, ukumo insha allah. Mujada an eggs, mujada hal haduu yahay saas, haduu halka badan yahayna ma loo baahan inaa ku qorto insha allah. Okay, qayd soo ka baxna insha allah. Marka add es, es ku dar to nouns magaca that ends oo ku dhamaanay with, magacyaha ku dhamaanay x, s, ch, sh, ss, z, kuwaas magacyaha ku dhamaanay waxaa ku daraysaa es. Es baa marka jamac ka dhigays es ku dar. Magarta markaad meelaha ku aragtid noun-ka aad suubinaysid waxaad xasuustaa maxaa ugu dambeeyo. Hadduu intaa ku dambeeyo jamiciisa es aa ku daraysaa insha allah. Marka aanu aragno haddii la yiraahdo lunch, qadada lunches, qadooya qadayaal, dress dharka la gabdhuhu ay gashtaan dress, dresses. Ma fahante? Haddaan ku dhaho goga dress waa ku dhihi karaa soo bax soo labiso. Goga dress haddaan ku dhaho doesn't mean inaad gabadha dresskeeda soo gashtin, waxaan kuleh soo labiso.
Google dress هذا كله ميني سولبس سو ديار ونقولي Google dress ميني سو سولبس okay لكن إيرق dress أهان وهاوينك لارك إيجشتان dress dresses ما فهمت إن شاء الله dish صحنك dishes ولاشة fox دو عدا foxes دو عياشة buzz buzzes buzz buzzes ده ميني شيني مركي أكالو ده هاي zzz كل هذا ولكن تقول صار الواقع كعريس zzz ده ميني okay تلفون كذا وكل مركو أتكيز جامية وزز زز زز وراي داس كل أوكي okay. باز باز أوكي okay. باز باز استعمل أو ذي على ترى بدل إن شاء الله إن شاء الله عشر كأنت سويق ولا عليه قارع أحمد بيني ورجينا إن شاء الله نسكت ده على عشر دين برتا إن شاء الله أنت سبعين كل عافية إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.